أصحابي وادي السلام سيدا ودنتين دمانتين بقى أصحابتا عين دير النيروس وإن سلام أصحابتا إذا قالقا وحاق الله يهمالي وناكسن ولي قاية الله فيسبوك يقال لي في كمسي وقال لكي ما توحبا يوكل في ناكسو قلو وحاسن ودقي سنتونتا إن شاء الله هورتا أصحابي وحا إذي هنا إن كل أصحابتي ناتيب سو أصحابتي نزير وأصحابتي إذا ماركو وحا إذي شيغي يا أصحابي ما دام أتين تاغيري هنا تدويني هنا آن شعرنا هاي وحا ربنا إن إذي نصوبن لقنا وحيا بقى فولحون وحا سو كسابسن إن فنانين تكالدوين حد سو كعايا ما فهمتين ماركا أصحابي وحا إذي لينا هورتا ماركو غوريسي تانا عارنت أنسيفا فاهنين نذيرو وإن سلامة يا سوء دواد مركو هوري أصحابتي الغالي قررت إنا ما تحناق نكوضة بلاو ميهين إنا فرحاد إنا لقا تحوغا ويهد لكن تشركة لنا إقبون ويادي مفانتين نديرا حناق سميلي قمي دارك أنا فرح سلماء هنا المير يرى نفط إيه كياني ما شاء الله لكن سي waxaa soo dhan maxaa keenay madaxaan qof baad lagu mashquulo qof oo waxa waay madaxaan oo hormar gaaray laba qof hadii lagu mashquulo laba qof hormar gaar waay shaadi sharaf oo shalay soo baxday in la soo caayo ya dhibaato weyn waay ma fahantiin wallahi billahi waa kuma amsoor tan labaadna waxa idii sheegay saxaabay horta wax la qarqari qurna ku jiraa allah fanaanada la leeyahay nadmanashaan ee run ahaantii markaan runta idin sheego horta in la isku soo xadgudbo ficna fanaan walba xuduudiisa ayuu ku fiican yahay maantana waxaa inta ka cadeynayaa waxay najmanashaa tahay iyo waxa ay iida idinku noqon doontaba ma fahantay bulshadana sideedaba waxay ka heshaa qofka fanaan markuu yahay inuu isdhooro inuu dadka afkiisa uu ka amaan oo ka amaanyelo tan labaadna waxaa idin sheegayaa fanaanada la leeyahay najmanashaad inay xataa dadka nool noolaa ee ka fakan waayeen dadkii meedka ah ee ka hooseeya xataa ay aflagaadeynaysaa ma fahantay tan labaadna fanaanada dalalay najmanashaad ani waxba uma qarinayo soo waxay iid iga keensatay ayaa aniga maanta inta la soo fariistay waxay taa waxay inta iga keensatay wiil kale leh JJ production waa wiil walaalkay ah waa wiil inuu garab isii fanaaniinta oo dhan garab micnaha kaga baahan ma fahantay tan labaadna xalay Facebook uu igala soo hadlay wuxuu igu dhahay shaadi sharaf walaashay macaan soo dhawow aad iyo aad aniga asiga luuqa iskala hadalnay waan soo dhaweynay okay wiilku waa mahad celiye soo Facebook ee ka soo hadashay wuxuu ku tiri baby san waay baby qabababa aniga JJ production waa walaalkay horta marka labaad marka saddexaadna naagaha okay hadiiba xataa oo ninkeeda amba ay shukaansata amba ay xiriirka la dhaxeeyo ma ahan inay meesha ka soo hadasho tan saddexaadna maxaa u sheegayaa najmo ma ahan inay ii sheegasiga ee nagu soo xadgudubto qofka nagu soo xadgudbana wadadiisa la marinayaa tan saddexaadna waxay tahay xalay ayaa messengerka iida iyo laba gabdhood ani magacyadooda ma aqaano ayaa iga soo caayay cadeenaan ahaayaa inay ustaad darwiish abuukar darwiish ee iida soo aflagaadeysa oo maanta meed oo ka hooseeyana aada ugu xumahay okay inay soo aflagaadeysa wiilkiisa yar ee mubaarak octoberna aada ugu xumahay ma fahantay fanaanka qofka markuu yaa waa inuu fanaanka kale ka nabadgalaa tan saddexaadna inay ciwaan la dhahayo maxaa shacabka reer muqdisho ee inay samaysato ee waxay ku soo qortay shaadi iyo nadiir waa lesbian anaga lesbian hadaan ee dhiseena qaban ee dhiseena qabtay wax ka daran ma fahantay maanta inaa caay ah wax walba ah inta lasoo fadhiistana iidaa keentay tan saddexaadna waxay tahay nadiiri ani waa laba gabdhoodo isfahmo walaalaan ahay ma fahantay hooyi aabaan isku nahay ka xumaada anbaha ka xumaanina ma fahantay tan labaadna inay dhahdo ciwaanka la soo samaysato najmo iyo shaadi waa lesbian ee dhise qaban war ee dhiska ilaahay haddu nagu rida alxamdulilah alshukrilah laakiin maanta waxaa mahad ilaahay ugu celinaynaa inaan ee dhis iyo cudurada qaar aanan qabin ma fahantay laakiinse ee dhiska labadeena nagu saadinaysa waxaa balan axdi ka qaada najmo inuu adag kuuraco ma fahantay tan labaadna cadeena ahaayaa ee igu soo aflagaadeysa najmanashaad cadeenta ahaayana waxay tahay anaa hadda inta ka shidaa nayahe jayba ku waalan jayna hadaadan ka waalan magacayga najmanashaad balama dhooqa xaabad yahay sharmuudadaada ku yiri daayir cali soo dhawaaqay video yaasha ka haya adduunka meel walba u fanaan daayir cali soo markuu video iga hay daayir cali soo video iga hay mahay adigu video ka hay mooyaan aan daayir cali soo video iga maayo taas aan ku qabin qanaac waala aadana weli anaga fili aan ka daawan bahaysa iga yaga youtube ka soo galiyo ku raadsanay taageero ku raadsan yahay waa maqleysaan wax kaloo badanna waa idin dhiman yihiin adiga noqotay adiga noocay waad qanaa yibros aad ku soo baxaysaa kale kuma raasanoo ilaahay kaama kariye oo u baxday
marka fanaan waaya lagu leeyahay waxaana fanaan waa lagu leeyahay nadiira allah irahma cunugeyga ilaaha iga qaatay ilaahana iga jeclaaday teeda kala tiina dhaad cunugada deeqdar u dhintana amsoor waa kuxum cunugiga anoo gacantayda ku haystay ilaaha iga kor qaatay ma fahantay inay dhahdo hooyaday aabahay ay noolna qalada ku tahay because ilaaha dhimashadana haya noolashadana haya ani alxamdulillah rabbil caalamiin waalidkayga meel la hubay ii jiraan aakhira ii jiraan hooyaday aabahay kama xumi soo maahan waa wax loo wada waa wax loo wada waa wax waa hog loo wada socdo dhammaan dadka dhan ay u socdaan ma fahantay inay dhilay sharmuud waxaa aad iyo aad ugu xumo inay dhahdo sharmuuta fiiri naag waxay tahay adig ku moodaalada ayadaa sharmuuta ee najmo ayadaa sharmuuta oo fiiri wax kale iska dhaafa musishinkeenu uu ka baxsan waayo wax kale iska dhaafay iyadoo markaas garoowa ka yimaada oo injirta ee ku badada ee qaljacayl anaka soo gacan qaban inaan maanta meesha ka sheegana ma aha ee dharkooda wasakhaysan iyadoo tacbaan u ladii qandariira wallaahi waxaas aadaa ugu xumahay aadaa ugu xumahay aadaa ugu xunnahay maanta anagoo fanaaniin ee ina naag xun oo anaga maanta waxba na dhaaminno sabna na dheereen lafan aan ka tuugeyn inay waxna dhahda ma fahantay najmo nashaataa ku dhahay xamar lamuuraa waa cod shacabka reer muqdisho cibaanka ku qoraya dhibka wada ha joojiyo hadduu joojin waayo wallaahi bilaahi waa laysku dhammaanaa leh weligay allahay cabasho ma soo jeedin weligay allahay facebookiga asxaabteeda cabasho uma soo jeedin facebookna ma soo gelin leef ahaan ma fahanta maantana waa laygu kalifay in la dha cunugeeda dayacdar u dhinta in la dha hooyadeedi aabaheed u dhinta waxaas waa hooyadeedi aabaheed hooyadeedoo midna dhabta u saarayaha naas uu ka nuugaa midna sariirta uu jiif ee kasoo carartay maanta waa markay hooyadeed ee gacan qabaleed annaga waalid aan hooyada anaa ugu yar maanta meeshaa rabaana mari karaa dibidaysana ahay laakiin inay dadka qaar ee la nadiirana muujeedaa iskeeda u nooshaa waalidiinteedana meel lama huraan waa cooska jiila la dhimanayo la aadaayo ay jiraan alxamdulilah rabbinaag ficeegan uma xumi maanta soo maaha ma fahantay marka asxaabay waxaan idiin sheegayaa naagta najmo nashaad la horta ani haddaan arkilo war ciilka ayaa ahay asxaabeeda ogaaleedin maanta inta maba fadhi lahay ma fahantay tan labaadna najmo nashaad wax ka diin daran sharmuutnimadaa sheegaysa iyadaa dadka ugu horeyso baahida ee sheegaysa iyadaa dadka ugu horeyso wasaqa iyo urka ee sheegaysa iyadaa dadka ugu horeyso dhilanimada iyo qasiisanimada iyo ma kasoo gubta madiinan caaka ee u walta iyadaad ugu horeyso toogs hadiilana iyadaa ugu horeyso dadka inay dadka wax kasoo sheegtana maan ana xalaa cadeeye i naagta soo dhahdaa lifaa soo fadhiisanaa ani gaalka bilaash uma soo samayn ma fahantay tan labaad najmo nashaad asaaya u saarayna haddeed afaareena ka bixi weyso saaxiib naag naag wax ka tuugaaadhigatoaaadhigatoadeecagadhiganwaysanaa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 
dagaalka hoos hooseeda ma naqaan anaga dagaalka oo dadka hooska wada wada ma naqaan war war la uunbuunbayna way kaca karoon najma nashaad fanaanadna ma tihid qofka fanaanka ah waa inuu uu dadka xaq dhowraa waa inuu dadka una ka gardarnaan waa inuu dadka ka nabadgalaan war fiiri yibri wax ka sheegaysaa markaa yibri wax ka sheegaysa yibirka raashinka ku siiyaana cuni jirta waryaa reereebkooda cuni jirta iska daaya wax kaleteed qofkii hal maalin wax ku siiy nasab dhimana duuya xataa waryaa waa loo sujuudaa asxaabteeda iga raalo noqdo maanta anako xanaaqsana soo galnaanii shaadi sharaf waa ka xunahay waayo waa waxna lagu soo guba darteeda usoo galna maahan maanu soo galna tan labaad waxaaba iiga sii daran ilaaha u naxariisto qof naga hooseeya awu kardarwish inay wax ka sheegto nadiiraana markaatikee aniga hees laygumu tuugtuugma tuugtuugin dadka mana la ii barin fanka cagahaygu igu soo raadsada ani garoob ii gaalkacay ii boosaasii muqdisho uguma dhicin wadankii aa ku dhashtayaa jooga ani wadanka lugahayguna igu soo raadsada waanu ku faraxsanahay horumarka aa ka gaarana maanta fanka waa ku faraxsanahay ma fahantay laakiin naadka heesada 13 ku aan dhaa afar iyo toban haddee dhaafaana ku dhaa magaa dhiiba aqoontara dhibaato waaye ma fahanta ina dadka la aqoonsadan aada u fiican in la isbartana muhiim waaye laakiin waxaa digniin kaaga digaya waxay tahay inaan labadeenu naga harto haddaa naga hari weysa maoo garoobaa lagugu siisiibaa naftirkeeda garoowgarowgarowgarowa asxaabta raalo noqda okay maalin wanaagsan.
jawigiina ka warama maasha Allah waad jecelahay waad in jecelahay aqaniga waruna xalay leefka ku jiray faanta telefoonkayga leefka ku jiray laakiin walti ii la soo dhaaniga leefka assalaamu alaykum soo dhahay saaxiibtay adiga baadiga waraysa ka fiirsan bay faraasaas u la gasha nadiiri shaali aan faraan la soo galin yaa faraa anigu ma daantaasi bin qof ma daantaasada qof macaayo wallahi hatta qofku ma had gudbo soo ma fahmi qofkii ugu soo had gubana biyo kulul faraa la gala wallahi iska ilaali saaxib ila saaxabto iska eega dhagaxyada maxamed axmed soo dhawoo sultaanka reer boqorka soo dhawaada dhamaantii sida u dhantay saaxiibtayda qaaliga saaxiibtay yaa marka waxaa waraaqay in isku soo xadgudbo la fiican yahay run ahaantii nadiir wiliga laas ma soo gelin laakiin danta ku qaliftay inay laas soo gasho waxay tahay caatin aniga ciidda banu la jeesanaayo ma fahantay labada istahansan Soomaali waxay u taqaanaa in lesbian way ee isee qabaan ee qabana maanta kalsoonida ma soo qaatay caafimaad ilaahay nigiri maasha Allah Walis ka shib iyo ilaahay boogyaa maya waxaaba ka sii darambo qof aan injirta ka hooli jirtay oo dharkeeda wasaqda aan dhaqi jirtay oo ido meelaha ku baaba war dadka oo maxaa lahaa oo xaafadaha degan oo subaxdi alseedii markay baxaan soo shaqeystaan ee guriyaha inay uga sharaashin kucun jirtay ilaahay isinkii sidan sabti man camal u hadlaayay caawa maanta ciilan yahay mifantay yaa li qaban bareega inaan diyaarad raacnaan wax yar ka dhana diyaarad la raaci ma meesha xamar hal yiraahdaa mifantay meesha lama horan cusub ciilan waa la imaanaya mifantay yaa aniga garoobana dad laakiin aniga najmo waa bagartay sida wuxuu shitaa waa sheleelo wax laakiin maxaa dhibe leelo ubax ma aqaan wax dhibe leelo ubaxay walaalo fanaanad oo degana habiyada hayda in lagu dhibo oo lusanka laga soo tuqaan aad u jeedaa aniga fanaanada leelo ubax waa gabar walaashay yaa mifantay taaniin qof oo dhibaatada iyo rafaadka geysanayna waa la yaqaana laakiin waxaan dhihi lahaa in mudul gubtay mudul nool kama naxo leelo ubax ilaa hadda qof respect ah u haynaa taa gabar walaashay taa fahantay anaga ma xad gudbinayaa in lagu xad gudbo mooyaane marka walaashay tahay soo waxyaabaha qaar ee dadkan ay tiray ku dhaqmaayaan iska daa ma fahantay anaga ilaa hadda welcome to the handy yes marka aan waxaan leenahay nashaad mar shanaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baa ku laadla naagta waxa taa dadka meedka ee ka fakan waayeen anaga maba ka fakanayna ma fahantay laakiin ma shantaad kaari wan sharci ka amreey anay naagtan dib u deesanaana xamra ku deesanaa ma fahantay yaa iska ay baro ha ka bedeli kartaa iska igni oo dhagax meeg abku ma kalsoona midabkayga ku kalsoona alxamdulillaahi rabbil caalamiin shaadi heeso qabana waxay tiri mataq laakiin iska daay wax asbeentaq ma sheegay hada koora waxa la mataqana shaadi codkeeda bees u leeyahay in waxa adiga kaad bees ma lahana allah ma ogtay waxaan guro gooni ku aha gacantu ku haya aan isgursanay aan isgursanay waxaan natural waa ilaahay nasiib faneer waxaan ka xumaa aad iyo aad ugu xumaa maxamed cilmi dhagaaf abwaan aniga aad iyo aad igu qaali in hata aflagaadada lagu soo daraldo maxamed dhagaaf ani sharaf aniga fankayga aan ugu la tagay ahayd sama fahmin exactly hal heesaan u sameeyay waan uga mahad celinayaa ma fahantay war heesaan ii sameeyeen oo aan aan qaadan waxa jiraada in heestan nidiir anaa si shimee adi hees isiin lahayd kartidaas ay ku sii heesaan si daran shimeena tababartaba ii sheeg adiba tab dhudko aad tahay shimeena tababareys ilaahay ama shimeena tababareys inay u tagto dadka waxa tiri shaadiyo ardaydeeda kamid ahayd nidiir neerus ardaydeeda naa wax ardayno wax kala ana waa kala ana kabsad ayaa tahay ya anaga wiji kamalihin adduunyada tan labaadna mujeeda anaga ilaahaygna abuurtay ii shanta waalid anagana dhashay bisaa wiji kaleena saaxiib fahanta
عشان تسمطوك انه ساريين تنسد حالنا انا انت تبرئ اعلى ديسك دا ورينا انا هدي هاس كو سحمو يعني ولي انا هاس ايه سيلك بارك تشوتات هي يا لحظة تتاغني او واحدة عربة هاي ساقة هاي محاطة هاي وحاطة هاي يقان بولكا كصوب حدي نا وحاطة هاي لما يقاني عرض او عمل يا لما يلحا ايه والبو سيدة قيد معصر عمل اميلا ويفد عمل ويفد لنكي هاست السمية تاغن كودة يا سترا ذين انا هاست سين ديرو اشما هاست سين الاوض يا ايه اي داب هاست لا ايه اني هاست اقصين لدي يا قرسي dad kala tas fanaaniin tuu waana ka waana ka sharafta badan ee soo dadku biinis iska dhaaf fanaanada la dhaho sharafta igu leh saaxiibisiman walaashayda qaaliga marna saaxiibteeda qaaliga ina heesteeda soo xadda aad soo qaadato tuugani ma way ka goreysaa qalada ay kugu tahay ma faanta ku waa ku eko baraada dadka soo daamaan si aku ku dhigdhigine bye bye ene jornaalkaaga ugu horeeyay waaye wax kale hadda soo dhaadid ana live ka shaadi sharaf ali ku bedel shaadi live ali bixina markaan shaadi shar saado faray anaga fan shalama darada soo galnay wuxuu yahay nawa baranay laakiin ila hadda ana ciyaalka ya macallimiin noo aha ma taqaaniin مقع مسكين كما واوحا وحفر يترويش ترويش لا اله الا الله انت عسان نغفل انسان نغفل انك برا يا انت كلا صوب ولا الكي تيتي برودكشان انت نانكا سلامة يا برا ذو فانت يا والله بالله انو لكو قصاص كبانا نقلب باي سنة باس جعايلك وهاباي سوغان تاو او تاماي سحاني يا دربهار ساكينا هسا حادرتنا حادرتنا لما صعدوا قلبك على كيسرنا كالشهيدة كسيبة يه نيكي سوغ يهوده نيكي سوغ السايو لا إله إلا الله ابقر عشان يقنا مركا أنا فناني شرف لها نهاي سيد الضبك وحالي يري متقانا مقالوه البسيدي تعالوا للضخمة قفل بلسيدي اللي على للضخمة نجمو سيدا أنك وحال لنا أمالين بلشو إنانا أنا قدر حم سو وحنا لقد اكتواها أنيقا واتنا نجم نشاد عيوان كذا وحادة دنا هايا وحو كسو هالليسي أفلقات ذا قب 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 إي وحا من إي كسو هالليسي هالهالا وهايا مفانتي ماشان صاحب حلسكو مقارنا برادة نقبا الله يسكسين والله مجدا مجدين نجم نشاط وحي صو صو اسكو صوت احد بالاركا صوماليه فيريا طيب فنانة اهل ودها والي صوت وبرليف كسو هيس جرليف ساما لوغو هيسا ورليف هيس هيس داد ايو ايو معلم مداد مكو تري هدا سيد دادك لولا دق ما هذا قرنين يا ويلك ايه واسي بحنا انا المسيره اسعاد القالقه فرينتا لو تلقى او تلقلنا وان دي فرينتا نقفل بو اني صاحبكيغه او شادي صاحبكيغه هنا شير غري هنا لي غري اوكي باي باي